maamulka dahabshiil group oo hoggaaminaya maamulaha guud ee shirkadda dahabshiil group Cabdirashiid Ducaale ayaa maanta kulan la qaatay madax ka socotay xafiiska arrimaha dibadda iyo horumarinta dalka UK loo soo gaabiyo FCDO kuwaas oo kala Christopher Beecraft iyo Christina Thiobal kulankan waxaa diirada lagu saaray arrimaha xoojin kara kobaca dhaqaalaha shaqo abuurka lacagta ka timaada dibadda iyo maalgelinta shirkadda dahabshiil group waxay door weyn oo muhiim ah ka qaadataa horumarinta bulshada iyo maalgelinta waxayna soo dhameynaysaa wixii horumar u keenay kara mandaqada meel walba oo mandaqada iyo wadan walba warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmil soo gasho fiber optic Samtel Samtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban. Galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Samtel adeegsadaaba ammaan.